Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin boorin habeen aan dhahe maalin ma ahan laakiin maalinkii boorinka soo bilowday anigana sariirteeda korkeedan buug akhris ku galay gurigaana kuligay baa ku nool haddana kelinimadii maanta dhan qorax ma arkin anigana qoraxda maalinka waxay ii tahayba waxa kaliya aan ku tashto haddaana qorax arkin maalin maba ii noqonbo. Markii dambe waxaan soo qabsaday moobilkayga lagama maarmo. Moobilkan wuxuu igaga soo baxay meel adag oo adag markastana waa wehelkayga because aniga keligay baa nool. Moobilkayga cabaar ku mashquulay markaan moobilka juqjuqeeyana dee waxaa ii soo baxday roob baa da'ayay 10 saacadood da'ayay hal mar aanan kicin. Inaan iska kacaa ii soo baxday waa kaasaa jooradigayga barkintayda go'a hubanaya waxa dhan isma lahan hala yaabin. Waa soo baxay ayar baan go'ayga iyo diracayga hagaajistay waxaan soo fiirinayay roobka albaabkayga ayaan soo furay. Kabo waaweyn oo dee jaranjarada aan ka degan doono biyo badan baa maraya kabo waaweyn baan ku tashtay. Jawigaan fiiriyay roobka weli wuu da'ayaa haye bal soo fiiri inuu waxaan ilaahay ku socon kartidoo ay macquul tahay inaad baxdid because waxaan u baahnahay inaan ice cream soo gato oo aan jeclahay oo dukaan iga soo horjeedo lagu gado sidoo kalena ma aragtay aan jawiga fiiriyo. Kabacdi waan baxay markaan baxay oo aan hoos u degtay waxaan arkay roobku inuu weli soconayo ee macquul ahayn inaan ku socdo because jaranjarada hadda aan kusii deganayo tuubo kor biyaha kasoo qaadaa ku furan waa ka anoo soo noqday lugahayga baltay ila yaabinina caajis aan kasoo kacay. Hadhowna waan iska baxay waxaan siri roobka hadda aan miyuusitiine bal waxaa siisaa at least bal marka roobka hal daqiiqo haba xoogaa ka fafaya macnaha wuu yaraanayaa marka hal bar inaan baxo. Haddana waan soo noqday waa kana anoo soo noqday qof aa ii dhawaaqay asna bixi waayay walaalay kaalay aniga maanta bixi weynee haddaaba bixaysid kaalay wax ii soo gal marka waa kana anoo markii dambena sii socdo. Gurigayga waxaa la dhahaa luuqa badan luuqa kore luuqa hoose luuqa midigta luuqa bidixda idina siraadal mustaqiima kugu soo dhacayso. Jidkaan dhag siiyay mootooyin wadada maraya arkay markastoo haddaan meel mootooyin laga isticmaalo aad joogtid aragtid mootooyin inay wadada marayaan roobka xoogaa wuu khafiifsan yahay la mid tahay because mootooyinku ma socdaan markii mataqaanaa ay jirto roob badan. Dukaankana waa kana aad u dhow yahay masaajidkaygana waa kaas dukaankan waxaa la dhahaa hortaada iyo gurigaba dukaanka ka soo bax guriga gal guriga ka soo bax dukaanka gal laakiin si wuxuu aan jalaatadaydi waa soo waayay laakiin waxaan soo qaaday dadka alaabtoodii waana soo socda waa kana gurigayga faarahan waxaa la dhahaa dukaanka ka soo bax guriga gal. Waa kana anoo wadada waa kana luuq buu ku dhalayaa luuqayga soo qaaday ayarkayga soo socdo. Roobkan xoogaa weli wuu shuuxayaa weli wuu socdaa daqiiqadna xoog buu u socdaa daqiiqadna wuu yaraadaa. Hadda halkaan iga arkaysin anoo saa u maraya qob dheh ha ila yaabinina. Fadlan subscribe noo saara like share naga ilaawinina markasta. Waa kana halkaas idinka salaamaya idinka leeyahay guys nagu soo dhawaada nala jooga subscribe na siiya wax walba oo u qalano because waana daawataan wiil gabar hooyo aab maamo qof walba. Haddana waa kana anoo gurigayga ku soo noqday mugdigaas gurigayga u soo maraya leerka dhow waa la dansaday haddana albaabkayga